بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkani waa dugsiga biyo dhacay ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah goobaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa isku soo bixeen sidii ay u codin lahaayeen. halkan aad arkaysan doonaan yaal dhabarkayga guud ahaanba waxa ku sugan dadweyne tiro badan oo u diyaar ah sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta oo Axad ah isla markaasna looga dareeray dalka maanta oo Isniin ah guud ahaanba looga dareeray dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasna ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna codkooda dhiibanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ugu talagalay in ay ka qayb qaataan barnaamijka. Haddaba dadweyne kala duwan baan dareenkooda weydiin doonaa daawadayaal oo ka mid ah dadweynaha goobtan yimid. qof ka mid ah dumarka goobtan yimid baa barbarkiga taagan. adoo magaca ku bilaabaya goormaad halkan timid? Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa barbaarta warbaahinta qaranka Soomaaliland, Khadar Quulle iyo kamaramaankiisa. anigu waxaan ahay Faadmo Ibraahim Ismaaciil, waan codaynayaa kaarkaygi wakaasi 366 safka waxaan ku jiraa shacda. marka waan codaynaynaa maalinta kaliya ee guushu gacanta na soo gashay waa maanta oo kale. haddaanu shacabkii Soomaaliland nahay, qofka aanu doonayno waxaan xaq u leeyahay inuu imika inaan laba cod rido. qofkan doonayo golaha baarlamaanka ah iyo qofkan doonayo oo golaha deegaanka ah, si bilaa qabyaalada, si aan maartay xasaasad lahayn ayaa nagu ridayaa. waxaan ka codsanayaa inta ordaysa 700 qof bay gaadhaa, waxaa loo baahan yahayna waa ilaa 250 baa soo baxaysa. kii badiyaaba waa baxdeenna, waxa weeye haddii lagaa badiyo gacanta taag, haddii aad guulaysatana anagu xafiiska manu kugu imanaynaa, kugu wareerinaynaa, wax alla wixii naga qaldamaa kuula imanaynaa. salaamu calaykum, waad mahadsan. Fadmo, goormaad halkan timid? waxaan imid maxaan kula 5:00 subaxnimo. marka waxaad ka warantaa safafku sidii hore maaha oo waa la kala qaybiyey dadka, qaabkaasi ma ka fududay kuwii hore? dadka waxaa la yidhi bacdamaa uu corona jiro waxaa loo diidayaa buuqa iyo samxadda. marka waxaa la yidhi xafiisyadii ha la badiyo, goobihii baa la badiyey, commissionkii baa la badiyey, muraaqimiintii baa la badiyey. markaa si loo kala fududaado ayaa maaragtay ay keentay in aad nafiskan dareento. laakiin markii aan dee xanuun jirin safafkan imika la badiyey iyo xafiisyada la badiyey may jirino, hal meel baa dee aad arkaysay in cimid la ahaa. yaal, goobtan aan ku sugannahay waa dugsiga biyo dhacayga sare, halkan aan joogna waa xaruntii odaynta, saad arkaysaan waraaqihii waa kuwan muwaadiniintu waraaqahan bay ku codeynayaan. qof kastaaba qofku doono ayuu calaamadinayaa. guddoomiyaha goobtan baan magaciisa weydiin doonaa dareenkiisa. magacayga Cabdiraxmaan Faarax Xasan. aad baan ugu faraxsanahay inay doorashadii qaranku si wacan noogu socoto oo amni leh oo habsimi leh. Cabdiraxmaanow, shaqadu sii socotaa? si habsimi leh oo cadaalada bay u socotaa, waa sida ugu wacnayd bay u socotaa. doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyin ka hore? doorashadan waxay kaga duwan tahay nidaam bay leedahay, aad baa loo soo nidaamiyey, habsimi bay u socotaa. dadka ilaa imika idii imanaya say u fahansan yihiin inay odayaan? dadka waxaa soo fahansiinaya marka hore astarkaa soo fahansiinsa, bacda annaa fahansiinana aadna way fahansan yihiin, maasha allah weyn. bismi illahi raxmaan raxiim. magacay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdisuul Sheekh Maxamed. dareenkaygu fiican yahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, doorashadii oo si nabadeen noogu jirta, taasina ku wada faraxsanahay insha allahu tacaala inay guul loogu dhammaato. maxaad rajaynaysaa? inay guul loogu dhammaato iyo gobonnimo. weli ma codayn? kuyuga ku jira, weli way sugaya kuyuga. goormaad goobtan timid? goobtan waxaan imiday meelaha lix ku dhawaadkiis subaxnimo, ilaa hadda waan joogaa. safka soo socda walaahi wanaagsan tahay, shaqaaluhu si fiican buu shaqaynayaan, dadka kuyuga buuq iyo dhib ma jirto, way sugaya insha allah inaan gaadhayo. doorashadan maxay kaga duwan doorashooyinka hore? doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, horta waa laba doorasho is saaran, waa golihii deegaanka iyo wakiiladaasi saaran. marka insha allah waxaan rajaynayaa inay noo soo baxdo in dalka wax ka bedesha. dhinaca safafku waa kuyugu waa badan yahay, dadku waa soo bateen maanta sidii tii hore ka duwantahay, dad badan baa isugu soo baxay doorashada. taas waxay muujinaysaa in dadka ay u bislaadeen codayntii, qof walba inuu codkiisa wax ku bedeli karo. weli waxaan kusii guda jirnaa dadweynaha kala duwan ee iyagu goobtan dugsiga biyo dhacay yimid, isla markaasna ee ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. ooyo, dareenkaaga ka waran? dareenkaygu wuu fiican yahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, aad buu wanaagsan yahay. horta waxaan ku qanacsanahay nabadgelyada wanaagsan ee waddankayga ka dhacaysa. waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland, madaxdeenna dalka oo dhan, dhallinyarada waxbarashada waddanka u leh, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland mar walba ilaalinaya ee heeganka ugu jira, ayaan hambalyada u weyn siinayaa. talabaad waxa weeye, nabadgelyadu waa qaali, farxad weyn baynu haynaa. dareenkaygu xalay maan seexan,
أدبان سوتشي ذا بينك حليها وحنا نقول سوتشي ذي فرحدة ودنا كي يقولي إياه إيه ما أنت كشرت إيه عالم قادم يميت أيام فنبليا ذا هو إنا نيجي إذا كشرت تعصي هاي وحنا سك عطسنا إياه نمك قلها دجان ذات كوش الرحم إياه بارلمانك نك صباحا إيه ما أنت ذلك كصباحا إن حقوق ذي ودنا كلاص ومري أولها مريو وأشبو ودن كلية هاي نبغى تبضن بالاس عمري هو يا كوي الويدي قبل بأكوني ويدي إنن بأكو ولا الويدي وحن صوك الله هنا العضيو دار شذا يقولها ديجانك يقولها وكيلة وان قرن كي يقوه هيريو إن عن سن بجليا هو ناكسن أو قروح بدن أنا عضيو وبها إن سويل كان استحيتهم قوات سيف عمل هيو إلى هنا يان سيف عنا ولا وشرا إن يرى واحد كشرتا خلخل حاجة كاركة وضدك قابه أي خطة وخيانة خسوي يردو ورجي يام بكشرتا إنت هسي ناس على ضم ويسك صاحب دون تا مثل أنا جاك على واحد كعديني كره حبان دار شو دارك قاطي مدح تويد كره حبان كعديني ساق واحد لقي صد راي سويفن سويفن بيرد عي قابتي أطلع مصور مرا وكوي مرعي يو قابتي مكاين قابتي أخرات كوا ليس يتكوي واحد صابي كمش كدوشين كستمري حدنا ألف بيت هذي أي استمرية أنا برتدي استمرية وحويير بشرة خل خلا إنت أصلا سألوا إسكا صح مدونتا وحنو هو باقي عدد كاي يلا يرضى شعب كاي نسيف عن وعذيان تدك سيف عن بوعذينيان كل يسفع عن بوجيران هذه آد با ولا سند هاي هذه آد نون صلاة تلفزيون قرن كا يا قرن كتمريد سمالان دمان هذه آد نون سلامي ورمة ساكا كتب ساكا وحن بدي ساعة الصبح مسيش كان أجي الله يصدري يحسيني وهذه قبتي نسوي كان الله يصدري فرنسا مسيش كا قبتك هو قرن waxay ugu qoran 366 ministry bay ugu qoran oo goobta soo jeeda hadana magacayga ma yaalo waxa way magacayga dhamaan goobo dhan waa soo maray magacayga ma yaalo waxaan ma ka rajaynayaa in xagga dambe ama galiga dambe aan goobti kirax ku noqdo hadana aan soo noqdo ilaa aan goobta aan helan ka codeynayna ka fariisan ma yeeshaa aan goobta umro goobta timi waxay misaag lixdii bay misaag subaxnimo waxaan aad maanta u faraxsanahay in maad ciid maalig noo tahay waa maalin qaali aad u wada faraxsanahay shacabka Soomaaliland aad iyo aad baan salaamayaa waxaan aadna ugu salaam ciidanka qaranka Soomaaliland ee amaanka aad u ilaalinaya waxaan aad dul maasantiin cadawga Ilaahay naga qabto waxaan maanta aad aan hagaa maad u dooranayna inaannu la soo baxno xidhibaanadii iyo goolihii deegaanka aan waxa u taagnaa maanta Ilaahay mid khayr qaban ugu dhiibo aan doonno mid aan rajayno wax ay amal noo sameeyo dhalinyarada shaqo iyo wax walba noo sameeyo dhiirigelin noo sameeyaan ku doonaynaa inaan helno waxaan leeyahay aad buu maasiin certificate wata yaanay wad maasan tahay dhalinyarada waxa ka tabay caasimadda Hargeysa een isbeddel baa qabtay midnimada wax bedesho isbeddelkaas rajayn inta lagu ka qabtay rajay aad weyn baa ka qaba shaqo amal haday noqoto haddii shaqo noqoto haday noqoto bil amal ka aad nagu badhanayaan aad bil amal u yihiin anoo ka midnahay macal waxaan leenahay shaqo wanaagsan aanu helno insha Allahu Kariim ilaahay mid khayr qaban ugu dhiibo dhalinyarada aad anoo ka qabta een adigu magaca ku bilaabaya dareenka ka hor بسم الله الرحمن الرحيم مقعي احمد حاشي شامع ان وحانا نشوغا دوسيغا شيخ علي ابراهيم واي عود بحنتو كسوتو وحانا كبد هاي شغالة ميش اي سيف هاي ياشا ان طريق هيغو ادي اد بو ناك سيهي دد كانوا وحانا كبورينا نهوشا سيف يعان ايو عوضيان ايوطان وطي ادد شغالي قوبتا كمي هاي اسلام ركاسنا قيبهان يعني كلا هاجي تدويني وحي كعبانا يعني ان صفاف كلا كلا تبيي اسلام ركاسنا مقا عيدي يعني قيبا ميل لرري ودد كي اسكوشا هوري رسيقين وكلبا ميل اقلي يعني تاي يدم حصو ان دد كوانا كلا غرشيني نمبر اهان قوبتا نمبر كي وطو يا حرف كا وطو او الفابيتك او ربا لو سبيي حرفها نوالوها قاتيي dadku may kala garanaynin xarfaha waa loo qorsheeyay imika hawshu seediba u socotaa laakiin markii ugu horeysay aroornimadii la bilaabay de qofku muu garanaynaa number uu wato waa loo kala qaybiyay imika qof walba waa ka kuyuugu ku jira waadiga arkaya de saas ay u socotaa hawshu ma jiraa dad waaweyn baa jira oo ayagu aan fahansanayn isla markaasna aan garanayn qaybaha ku qoran yihiin magacyadoodina loo akhriyo dadkaasi dad caawinaya oo idinka mid oo dhex socda safka ma jira annagaaba kamid kuwa iyo kuwa kale askarta laftooduna way caawinayaan waa dad waaweyn dadka waaweyn ee da'da iyaga xil gaar ah la iska saariyay waliba kuyuuga dadka aan socon karaynin kuyuuga maanaan gelinayna safka hore aan ku gelinayna nambarkana waa loo akhriyaa waana la tusaalayaa waa la toosinayaa kala duwan goobtan iyaga ku codaynaya ayaan ku sii guda jirnaa mid ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu goobtan jooga ayaan dareenkiisa weydiin doonaa magacaaga walaalada ku bilaabaya magacaygu waa maxamuud aahir saciid
محمود قبطني يعني قرمة تبي أرتا الحمد لله رب العالمين أنا وحني مديمك رونهانتي من عضين يا أكار ما هيستو لكن وحنو إمد إن داودو وأن سيسفف جود هاجيهن داودو وأن بتجليه ده جود داودو مركي كار كلا قادن إيه من شوين 2000 كيبة هيدبانش على مكي دستور كلا قاتي عضين تلا سميي ما لين تحس عن شوين تا أنت وده حيسي من شوين نصيب من هرينين عن شوغم دورش سومال لانك دعيسا مركز تا قرب شوغ بان هو يو كي بان دجنا هاي مركز لكن وحن شعلة هاي سيدا يوسع عطاء النظام كا إن هاي سيدا عالم كا وهجاك داو ضيال يعني ولي قيبيه كده دونا بالشدة كده قن يعني قارهان حافظ إذا عدوا هالكن أيانو درين كده ويدين دونا إن قبل كم ده يعني هوين كا قوب تاني شوغا هاي يدو صوع ضيسي إن درين كا كورن ما شاء الله لما سوى كوبي كرو هذه آه أدبو في عيني هاي هالك وحنو نمي صلاة الصبح مركي لقوتشري دبعتنا وحنو وين جوابيها أنو كعودين لهين ماليه أنو كقرنين أي أنو هرو ويني بعدين مكانو وحن هلاي نسيب كي هالكي أن كل حال صندوقة ونسوي عودي مركا سيف أنا ردي درين كي جوابي رعي أي أنو قصي عودي لكن واحد ترتاد دتك مشكلة دبعتوها هاي ستة حلي جاو حاسو جوابات أركي صو لقى ما عودينين dad kale wax leeyahay kan ka baxan kala gal kan ka baxan kala gal kan ka wixii lama kala garanayo waxa sababay maka waxa sababay kumishinada ayaa waxay sameeyeen inta dadii kala saareen lambarkii oo lambarkiya imiga 364 baan ahay ama s baa la raacnay ama ka baa la raacnay qofku ka wada waxaya ma baa leeyahay meeshu lahaa marka waxaan leenahay imiga inta waqtigu dhow yahay dadkan ha loo faa'iideeyo sida ay isu qaban karaan la isugu codka loo bixiyo waxaan leedahay maka dad baan wali leelan ka yani jahwareersan oo aan wali codayn ila hadda dad baan helin goobta ay ka codayn lahaayeen ila hadda intana ku dhex jirawn oo leeyahay maxay baa tahay maynas maxay baa tahay markuu mid tagana ka carrun baa la leeyahay marka dadkan wax farsamadan dadka sameeyaa loo baahan yahay goobta inay imaadaan